dhir badan ayaa gubanaysa oo loo caalwaayey in dabka la damiyo marka laga hadlayo qolyaha dabka ka hortaga waddamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, taasina ay ka dhalatay kulaylka xoogga leh ee baaxadda leh ee ka jira waddamada dhowr oo loo arkayay maalmihii ugu dambeeyey in culays uu soo fuulay nool maalmeedka marka la fiiriyo dad badan oo ku dhaqan magaalooyin ku yaala qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Spain iyo Boortaqiisku waxay sheegayaan kulaylka dartii dadka labadaas dal u dhintay in ay ka badan yihiin ilaa 1,000 ruux. Dad badan ayaa laga daad guraynayaa waddamada Faransiiska, Boortaqiiska, Spain iyo Morocco, meelo ka mid ah oo loo arkayay kulaylku inuu si aada u jiray, dabkuna uu markaasi soo gaarayay UK. Marka la fiiriyo Isniinta maanta iyo Talaadada ayaa lasii saadaaliyey kulayl ba'an inuu jirayo xaraaraddu ay gaari doonto ilaa iyo 41. Dottoressa Inrise Law oo ah saintista ka tirsan jaamacadda Bristol ee UK ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in sannad kasta kulaylaha marka la fiiriyo UK dadka u dhinta ay gaarayaan ilaa 2,000. Waxay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in bulshada caalamku ay tallaabooyin qaataan, arrimahanina ay yihiin kuwo soo batay marka la fiiriyo xilliga iyo waqtiga dabku uu soconayo, kulaylku uu jiro, iyo weliba arrimo badan oo loo arkayo bini'aadamku inay mas-uul ka yihiin marka la fiiriyo. Waddamada reer Yurub ee dhibaatada xooggeliya ka jirta dabkuna uu si aada ugu baahay waxa ay yihiin kuwa ugu darani dhinaca Boortaqiiska, dhinaca Faransiiska, iyo weliba Spain xagga waqooyiga waddanka Morocco, dalka Turkiga, iyo weliba waddanka Kuroweeshiya. Waxaa iyadana aan meesha laga saarin oo meelo ka mid a dabka uu ka jiraa kulaylkuna uu aada u batay waa waddanka Greega. Dhulalkaas iyaga ah, gaar ahaan dhulka dalxiiska loo tago, ayaa sannadkan waxa u muuqda mid dadku ay ka cararayaan goobihii ay dalxiiska u tageen mar haddii kulaylku uu aada u batay, dabkuna uu markaasi soo gaarayo. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba kulaylka ka jira dunida ee inta badan dhirtu aad bay u gubataa, waxaana markii hore la arki jiray waddamo kale oo aan ahayn reer Yurub oo dhirtu aad u gubato kulaylka dartii, sida dalka Australia iyo weliba gobollo ka tirsan waddanka Maraykanka sida gobolka California oo si aad iyo aada dhirtu inta badan ay u gubato marka kulaylku uu aad u bato. Waxaa haddaba la sheegay in waddamadan iyaga ay reer Yurub ay kala daran yihiin marka la fiiriyo xagga kulaylka, laakiin haddana ay isaga mid yihiin dabka fidaya ee isagu ku baahaya dhul aad u baahsan oo qolyaha dabka la dagaalama ay ku adkaatay kuwooda gawaarida wata iyo kuwa dayuuradaha dhinaca kore ka soo deminaya, intuba inay culays ku tahay inay daaxaddiisa ay ka hortagaan. Toddobaadkan ayay ahayd markii dalka Spain ay ku soo dhacday dayuurad ka mida kuwa iyagu korka biyaha ka soo daadinayay oo duuliyihiina uu ku dhintay gudaha Spain meel aan ka fogeyn xuduudda waddankaasi Boortaqiiska.